ehelada wiil dhawaan ciidan ka tirsan imaaraadka ay ku dhaawaceen magaalada muqdisho iyo dowladda federaalka soomaaliya waxay ka dalbadeen in arintaasi ay wax kala qabtaan cabdifitaax macalin maxamuud oo ahaa wiilka dhaawacay u geysteen ciidankaasi ayay sheegeen ehelkiisa in waxba ayna ka qaadan daaweyntiisa oo kaalintooda meesha ay ka maqan yihiin dibana cabdifitaax macalin maxamuud oo horey u ahaa wiil bajaajle ah ayaa ciidamada degan isbitaalka xoogga ee ka amar qaatay imaaraadka carabta waxa ay dhaawac u geysteen isaga oo bajaajkiisa wata wuxuuna hormariyey afaafka hore isbitaalka xoogga ehelada cabdifitaax macalin oo nagu soo booqday daartan goobjoog ayaa sheegay in dhibkooda ay diideen in saraakiisha ciidamadaas ay xalliyaan macalin nuur axmed salaad oo ah adeerka wiilkan ayaa goobjoog sidatan u sheegay aan sheeganayno waa dhibka ninkan ku yaalla agteeda fadhiya wiilkan adeerkiis baa walaalkay baa dhalay 7/8/2017 uu asoo bajaaj wata ciidamada isbitaalka xoogga hortiisa fadhiisto la yiraahdo soomaalida ay u taqaano ciidamada imaaraadka iyagoo noo sheegay inaysan ahayn ciidamo soomaali ka amar qaatay ay yihiin ciidamo imaaraad axbad ku dhiftay laba xabad ay ku rideen midna way ku dhacday midna ilaahay baa agmarsiiyey meeshii buu ku dhacay halkiibaa uga tageen mootadeena meel isaga dhacay isaguna meeshu iska yaallay muddo kadib baabuur bay joojiyeen waxay yidhahdeen isbitaal gee ay qasabka u saareen isaguna madiinu isaga tuuray muddo kadibaana loo sheegay oon soo raadinay wiilkii meesha ugu tagnay kabaadana meeshaan tagnay dadkii askarihii meelaha joogjoogaan warwaraysanay waa isu kaaya tuurtuureenoo kolkii dambe nin laba xidiglaahay noo geeyeeno ay yidhahdeen ninkaasaan xukuma ninkii waan u tagnay oo isagaa wuxuu nagu yidhi ninkii isagaa weydiiyey oo ciidankii intay isku keenuu yidhi ninkii ninka xabadda ku dhiftay sheega marka cumar qusilaaye nin leera ay ku sheegeen laakiin wax kale nooguma aynan dareenin isagu markaa isaga iyo rag kale maalintii dambe ayna ballansheen waxay yidhahdeen bal berri subax noo imaada subaxdii baan u tagnay way noo yimaadeen meesha isbitaalka xoogga hortiisa baan jidka laamiga qarkiisaan noogu yimaadeen kabaadana waxay noo sheegeen inay nala xiriirinayaan qabiilkii ninkii ka dhashay horda annaga nin baa isbitaal noo yaalla oo naga dhiban ninbaa naga dhaawac ah oo markaasna dee dhiiggiisa nin xabadi dhabarka uga dhacday oo ay halkan ka soo baxday oo xaaladiisa wax ka warqaba la arag oo ninoo naftu inay ku jirta la hubo laakiin wax kaloo macno aan lahayn adigu warwareejin ka bacdi mar duhurkiiba ay isbitaal digfeer ay yidhahdeen isbitaal digfeeran annaga waxaan dhihi ninka isbitaal digfeera naloo geeyo tiibay naga yeelen isbitaal digfeer bay nala geeyeen haddaan idin soo xeradan tagayna waan idin soo laabanaynaa yina yidhaan waa maalintii bisha ay 8 ahayd ilaa maantana naguma aysan soo laaban taleefona nagama qaban ninka dhibka geystay waxaa la yidhaahdaa cumar sheekh cali calasow nin adeerkiisa xildhibaanna ah marna wasiir oo dowlo ahaayaa jira oo isna la yidhaha cabdullaahi maxamed nuur nimankaasu qabiil ahaan kii dhibka geystay iyo odayaashiisii waxna la macaamilo maanaan helin qoladii askarta aheedna ninkaa markii aan ka reebno sameeyey inuu inta ciidankii isu keenay yidhi wareedaan sheegay ninka ninka xabadda ku dhiftay wax kaloo intaa ka badan noo qabteen lama arko